munaasabadani oo xadhigga lagaga jiraayo isbitaalka Igaal Dental oo lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa isbitaalkani ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa ilkaha waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga wasiirka wasaaradda Cadaaladda agaasimay afayeenka madaxtooyada agaasimayaal aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha isbitaalkaasi Igaal Dental isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo waxyaabaha ka dambeeyay in isbitaalkani aasaaso waxaana hadaladiisii ka mid ahaa markii ugu horeysay 2017 todobaadkii maamulka ku soo baxay laway baan joogay waxaan booqday Hargeysa Guriga Hospital waxaan ka waayay waan arkay inaan wax aniga filkayay aan jirinba waxaan ku soo noqday 2019-kii 2018-kii 4-12 maalmood markaan joogay oo aan bilaabay inaan caawiyo waxa dhacay qaraaxyadii waddanka ka dhacay dabeedna waxaan ku noqday waddankii evacuation baa laygu sameeyey sababo aniga aan igu xidhnayn awadeed waxaan haddana mar labaad ku soo noqday 2019-kii 2020-kii ayaan si rasmi ah waddanka ugu soo noqday oo aan aasaasay qaybta yare ee ilkaha ee Hargeysa Guriga Hospital ku taal intaas oo horay kumanaan joogin qayb kale ayaa hadda waqtigan xaadirka barbare ka wadaa waxaan mahadcelinayaa macallimiinta dantalka ee bilowday inay iyagu soo saaraan human resources dad inoo shaqeeya geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaashii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayagoo ugu mahadceliyay una duceeyay mas-uulkaasi furtay isbitaalkaasi waxaana adladoodii ka mid ahaa wasaaradda caafimaad ahaan aad baan ugu faraxsanahay inay maxay tolay isbitaalada noocan oo kale ay waddankeena ku soo dhalanayaan si maxamuud wuxuu in doono ku taabi inuu furo clinic barqana private markii hore waqtigiisa wuxuu u horay mashruucii buu ku yimi IMT sida uu ka sheekeynayay Maxamed oo IMT ka socda ayuu u yimi mashruuca waxa ku jira component aad u qaali ah component-kaas wuxuu ahaa dadkan imanaya oo mushahar ha qaadanay laakiin waxaad ku soo kordhisaan oo legacy ah oo dalka waxa rabaa inaad mashruuca u yeeshaan taas waa mid Dr. Maxamuud waxa aanu ismaqaanay muddo dheer waxa aanu wada hayn ardaydii waddanka Ruushka ku wada baranayay sanadihii bilowgii 1990-aadkii waxaan ku nidhi maxamuud waxa shaqada ku jira culus wuxuu waxa ku jira wixii aan kaga shaqayn lahaa ilkaha dadka reer Soomaaliland in xallo de ma fadhiyo joogiyo chief wadidi marka ninka u sareeyo maxay isbaal maxay ilko waa nin u baah maxay inuu duceeyo inuu duceeyo maxay haday ha ku soo dhawaado haddii Alla ka dhigo qarabka cusub iyo dhaqtarnimada cusub iyo aqoonta cusub iyo aqoonta siyaasadda ah ha ku soo dhawaado Maxamuud gabagabadii waxa munaasabadaasi soo xiray wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliland waxaana adladiisii ka mid ahaa dhirigelisa ama soo dhaweynaysa daaiman maalgashiga laba arrimood ugu keenaa mar qofka horta maalgelinaya waa geesi oo lacagtiisi oo dee suu ku tabca ilaahay ogeeyba uu khatar gelinayaa qarankana laba faa'iido u leedaa mar waxay abuurtaa shaqo oo dad bilaa camal oo suuqa joogay bay shaqo u abuurtaa oo shaqo hela marna waxay u soo kordhisaa cashuur maxamuud oo dee meherad cusub baa furtay maasha Allah cashuur baan kaas weynaa insha Allah taas waa mid waa mid labaad oo yana muhiim ahmiyadeeda leh waxa weeyaan dadka cuduraha ku dhaca dhaqtaraha loo aadaa cudurada afka ama ilkaha waxa weeyaan inuu wax jiro dhinaceed intaasi kadibna mas-uuliyiintii ka tirsanayd xukuumadda Soomaaliland ee urka caya wasiirka Gaashaandhigga ayaa xadhigga ka jiray isbitaalkaasi Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.